halkani waa wadani news. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Habeen wanaagsan dhageystayaal. Qodobada wararka shabeelle caawaydinaysa waxaa kamida faahfaahinta ka soo baxaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo Daacish oo ka dhacay gobolka Bari ee maamulka Puntland. Warar dheeraad oo laga helayo Al-Shabaab oo gaadiid siday dhul ku gubay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciise weli ka taagan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta oo ka hadlay talashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta. Wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya oo ugu baaqay taliyaha cusub ee AMISOM in uu dardar geliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maxkamad ku taalla Kenya oo sii daysay dad loo soo qabqabtay weerarkii dhowaan ka dhacay hoteel ku yaalla dalkaas, iyo madaxweynaha Galmudug oo weli kulamo ka wada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wararka dibadda ee shabeelle caawa idiinhayso waxaa ka mid ah baarlamaanka Faransiiska oo ansixiyey sharci mamnuucaya in dibadbaxayaashu qarsadaan wejiyada, iyo diyaarad dagaal oo ay lahaayeen ciidamada cirka Indiya oo ku burburtay dalkaas. Waa habeennimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 1 February 2019. Warkaas oo dhan caawa waxaa la diyaaray wariyaheena Xasan Kaafi Xuseen Axmed. Mahadsanid Maxamed Axmed Jimcaale. Bismillaahir Raxmaanir Raxiim. Habeen wanaagsan dhageystayaal, ku soo dhawaada warkii oo dhan. Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo Daacish ayaa ka dhacay gobolka Bari ee maamulka Puntland, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ismaaciil Axmed Maxamed Turki. Magaalada Qandalla ee gobolka Bari, wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in dagaal xoogan uu ku dhex maray Al-Shabaab iyo Daacish deegaanada Dharaar iyo Miraale, halkaas oo labada dhinac uu ka soo gaaray khasaare xoogan. Taliyihii hore ee laanta sirdoonka Puntland, Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, oo u warramay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, ayaa sheegay in dagaalkii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanadaasi uu jab xoogan ka soo gaaray labada dhinac, kuna waayeen xubno badan oo labada dhinac ee dagaalamay. Daacish oo gacanta ku haysay deegaanada lagu dagaalamay ayaa la sheegay in haatan ay kala wareegeen xarakada Al-Shabaab, walow ay weli ishor fadhiyaan labada dhinac. Dhowaan ayay ahayd markii Daacish qaadashada hubka ay ka joojisay dadka ku nool Qandala iyo deegaanada hoostaga, iyagoo ka baqdin qaba inay ku soo dhuumaalaystaan xubnaha taabacsan Al-Shabaab ee dagaalka kala dhexeeya. Dagaalka u dhexeeya kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ayaa indhowaanahanba waxa uu ka socday, halka ay ku sugan yihiin iyagoona iska dilay labada dhinac xubno muhiima. Faahfaahina kala duwan ayaa ka soo baxaya Al-Shabaab oo gaadiid siday dhuxul ku gubay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Axmed Jimcaale ayaa warkani faahfaahinaya. Sida ila deegaanka ay Shabeelle u xaqiijeen, waxaa saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ku gubeen gaadiid kuwa xamuulka ah oo siday dhuxul duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa gaadiidkan ku qabtay deegaanka Doonka oo 7 kilomitir qiyaastii u jira degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la tilmaamayaa in ilaa 9 gaadiidka si xamuulka ah oo dhuxul u soo siday magaalada Muqdisho ay Al-Shabaab dab qabadsiiyeen. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib amar hore Al-Shabaab ay ugu soo saareen in aan la jari karin dhirta, islamarkaana dhuxul aan laga samayn karin xilli ganacsato badan gobolka Shabeellaha Hoose ay dhuxul uga soo safriyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Al-Shabaab ayaa deegaanada ay ka arrimiyaan waxa ay ka mamnuuceen jarista dhirta iyo dhuxusha, waxaana ay sheegeen in ciddii tallaabadaasi ku dhaqaaqda ay kala kulmi doonto ciqaab adag, sida ay tilmaameen qaar ka mid a saraakiisha maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo xiriiro aan kala sameyna arrintan ayaan inoo suuragelin si aan faahfaahino dheeraada uga weydiino tallaabada Al-Shabaab ay ku gubeen gaadiidkaasi xamuulka oo ay lahaayeen ganacsato oo kuwa dhuxusha ah. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ayaa ka hadlay tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid a shirkadaha isgaarsiinta ee dalka, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiqani Bashiir Xuseen. Wasiirka boostada isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, injineer Cabdi Canshuur Xasan, oo u waramay telefishinka dowladda, ayaa ka hadlay tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid a shirkadaha isgaarsiinta dalka. Waxa uu hoosta ka xariiqay inay diyaar u yihiin in ay kala hadlaan shirkadaha isgaarsiinta wax kasta oo ku saabsan sharciga, kaas oo ay tabashada ka keeneen.
أنا كما قبوا إن جوح بدن مش رجعان وكجرو لكن واجر هذا مارتي سؤالك كيني كرو وأنا واحدة بيعية وحين ديارنا عند كسينا لفريسنو كقام إنه حديث سؤال إقبال لفريسنو عند كستوان مارتي حديث قف حجة وصولن حلوة له ليها وأنا ليها حظ بنعك لوزير عنشور oo si wata hadalkii saaya arababa in loo baahan yahay dhamaan wada shaqeynta shirkadahaasi si uu u dhaqan galo sharciga isgaarsiinta qaranka waxaan u sheegayaa dhamaan daneeyaha isgaarsiinta iyo shacabiga Soomaaliyeed ummad aan sharci lahayn nidaam lahayn kala dambeyn aan lahayn wax badan ma dhaanto xayawaanka bila aadanka xayawaanku wuxuu kala duwan yahay ilaahay aqal ayu nasi ummadan caalamkan adinka qaliifka ah maamula inaad caalamkan anaga iyo dunida iyo wax ku nool inaan maamulo ayaa naga rabaa waxa ugu hore la isku maamulana waa sharci iyo nidaam wax kale ma waa wixii bulshada ku heshiisay waa sharci aan ku heshiinay waa sharci aan smartii muddo badan ay soo shaqeynay marka maanta dhaqan galkiisi waxaan rabnaa in dhamaan inta qusaysa kaan ay ka geystaan cid ka sii doon u tahay dawladda dan u tahay bulshada dan u tahay xuquuqda ay helayaan waxay dan u tahay shirkada isgaarsiinta oo hadii aysan sharcigaas aysan ku dhaqmin id aalam ka maalgelinaysa ma jirto cid waxba qabsanaysan ma jirto marka in cid kasta ay ka qayb qaadato waa muhiim sharciga isgaarsiinta qaranka ayaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya cod aqlabiyo leh waxa ay ku meel mariyeen sanadii 2017kii kadib dadaal ay xukuumadda Soomaaliya u gashay in la ansixiyo hindis sharciyeedkaasi ciisad xoogan ayaa weli ka taagan degmada Barawe ee gobolka Shabeelaha Hoose sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaha ayaga Maxamuud Cabdinaasir soo faysane wararka ka imaanaya degmada Barawe ee gobolka Shabeelaha Hoose ayaa sheegay in wali ay xiisad ka taagan tahay degmadaasi xiisadaas oo caqabad ku noqotay horumarkii degmada Barawe ee gobolka Shabeelaha Hoose falal amni darra ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhacay degmadaasi iyadoo banaanbaxyo ay sameeyeen shacabkuna ay ku muujiyeen sida ay uga xun yihiin wax ka qabsho la'aanta arrimahaasi wacgaradka degmada Barawe ee gobolka Shabeelaha Hoose qaar ka mid ah ayaa maamulka degmada ku eedeeyay dhibaatooyinka ka jira Barawe waxayna sheegeen in uu ku fashilmay gudoomiyaha degmadaasi Barawe la shaqeynta wacgaradka iyo qaybaha kala duwan ee shacabka si wax looga qabto caqabadahaasi Nabadoon Cabdi Maxamuud Sabriye oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri Maryahanba xoogaa magaalada Barawe xoogaa waxaa ka jira banaanbaxyo ayaa ka jiray oo meelo badan saameeyay oo ay ka mid yihiin canshuuruhu marka banaanbaxyadaas iyo qaabkay ku yimaadeen iyo sida maanta wareey u taagan yihiin horta maamul mara jiraba sababtoo ah ninka hadda gudoomiyaha ku sheegayaahay gud afar gudoomiye ayaanu la soo shaqaynay oo magaalada Barawe loo soo doortay oo isaga dambeeyday welina kama aysa dhicin wax qulqulataa iyo wax dhibaato ahay kama aysa dhicin magaalada Barawe iyo wax iska horkeen ah ee shacabka ummadda Soomaaliyeed degan Barawe kama aysan dhicin wiilkan yar hadda ku sheegaya waxaanu ahay gudoomiyaanahay dadkuna uu sa rabin wuxuu doono sheegaya oo meelaha ka seena gudoomiye anigu aanahay gudoomiye la aqoonsan yahay ma ahan laba nima keensantay nin isugaas ku sheegaya iyo nin isku sheegaya isbiikarka Koonfur Galbeed ayaa keensaday wax marka annaga ay noo yihiin ama dad la keenay ama la yidhi ninkan la shaqeeya ka odayaalahaan ama la yidhi waa gudoomiyihiinni mara jiraan waana waxa weyn la soo ballamay oo wax loo soo dhiibay meesha baase la yidhi qabyaalad horta midii ugu xumeed ayuu horta Barawe u keenay waan kala hadalnay waxaana dadkan waa dad walaalaa waa dad wada dhashay waa dad gaba ganacsada waa gabdhaha kala guurtay waa gabdhad abti iyo aysan cid kaba isku ah ummadaan waxa weeyahay isku dirin oo waxay u dhaxay arrintaas waxaan kala hadalnay boqolaal mar wacgaradkan ayaa ugu baaqay madaxda maamulka Koonfur Galbeed in si degdeg ah wax looga qabto dhibaatooyinka ka jira degmadooda maamulka degmada Barawe ee gobolka Shabeelaha Hoose oo maalmo ka hor la hadlay idaacadda Shabeelle ayaa dhankooda sheegay in ay jiraan waxgarad shaqaaqooyin ka wada degmada waxaana maamulku uu tibaaxay waxgaradkaasi in ay soo adeegsanayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo hakad geliyay dhismo ku socday garoonka diyaaradaha degmada Barawe mahadsanid soo faysane wakiilka midowga Afrika ayaa oo markaasi qaabilsan Soomaaliya ayaa ugu baaqay taliyaha cusub ee AMISOM in uu dardar geliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab Ismaaciil Daahir Cabdiraxmaan Ismaaciil Daacad ayaa warkani inoo haya
Francisca Madeira wakiilka midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ayaa kula dardaarmay taliyaha cusub ee ciidamada AMISOM inuu dardargeliyo la dagaalanka ka dhanka xarakada Al-Shabaab. Tikabu Yilma, taliyaha cusub ee howlgalka AMISOM oo xilka la wareegay shalay oo Khamiis ahayd kadib xalfadda ku qabsoontay fadhigooda Muqdisho ayaa bedelay Jim Beseji, taliyihii hore ee taliska AMISOM. Master Madeira oo hoosta ka xariiqay in khatarta Al-Shabaab ay weli taagan tahay isla markaana looga fadhiyo hoggaanka cusub ee ciidamada nabad ilaalinta inuu dardargeliyo sidii looga saari lahaa goobaha ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab ka hor inta aysan dalka ka ambabixin. Ciidamada AMISOM ayaa lagu wadaa inay dalka ka baxaan dabayaaqada sanadka 2020-ka iyada oo wixii intaasi ka dambeeya ammaanka guud ee waddanka lagu wareejin doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxkamad ku taalla Kenya ayaa sii deysay dad loo soo qabqabtay weerarkii dhowaan ka dhacay hoteel ku yaala dalkaasi. Sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaha iyaga Aadan Daahir Cabdi Aadan Diyeeshe. Maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sii deysay saddex ruux oo laga shakiyay inay ku lug lahaayeen weerarkii lagu qaaday magaalada Nairobi bishii la soo dhaafay. Booliiska dalka Kenya ayaa sheegay in laanta la dagaalanka argagixisada ay soo xireen kiiska loo haysay saddexda ruux, isla markaana lagu waayay eedeymihii loo haysay ee ku aadanaa weerarkii Hotel Lucy 2 ee galbeedka magaalada Nairobi. Saddexda ruux ee la sii daayay oo ay ku jirta haweeney Soomaaliya ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Cabdulaahi Kibringi, James Mwai iyo weliba Xabiibo Geedi. Dadkan ee fasaxday maxkamadda Nairobi ayaa la soo xiray maalmo kadib weerarkii Nairobi, laakiin maxkamadda ayaa maalintii Isniinta la soo dhaafay sheegtay in eedeysanayaasha xorriyadoodu ay dib u heli doonaan muddo shan maalmood gudahooda haddii aan wax dembi ah lagu waayo. Booliiska Kenya ayaa dad badan oo ay ku jiraan Soomaali u soo qabtay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteel ku yaala magaalada Nairobi, halkaasoo lagu dilay dad ka badan 20 ruux. Madaxweynaha Galmudug ayaa weli kulamo ka wada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudugga. Wariyaha iyaga Cali Xasan Barqadle ayaa warkan inoo soo diray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kulamo looga hadlaya amniga iyo dib u heshiisiinta gobolka Mudug. Waxaa la qaatay wadayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Mudugga. Madaxweynaha Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wadayaasha dhaqanka gobolka Mudug ayaa ka wada hadlay xoojinta ammaanka iyo dib u heshiisiinta. Waxaana hoos ka xariiqay Axmed Ducaale Geelle Xaaf muhiimadda ay leedahay nabadgelyada gobolka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa wadayaasha dhaqanka kula dardaarmay xoojinta nabadgelyada gobolka Mudug iyo dib u heshiisiinta. Dhanka kale, tan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug kula kulmay taliyaha ciidanka booliska qaranka General Bashir, oo ay ka wada hadleen xoojinta nabadgelyada iyo taageerada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa booliska Galmudugga. Taliyaha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa isla qaada dhiga xaaladda ammaanka iyo taageerada dowladda Soomaaliya laga rabo inay siiso booliska dowlad goboleedka Galmudugga. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa la filayaa inuu kulamadiisa sii wado ilaa iyo 2 cisho ee soo socota, isla markaasna uu ku sii sugnaado magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudugga. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, warbaahinta Shabeelle ee Galmudug. Halka warkaasi aad kala socotaan habeennimadani waa idaacadda Shabeelle. Haatana akhbaaraadka dibadda. Diyaarad dagaal oo laga leeyahay dalka Hindiya ayaa ku burburtay gudaha dalkaasi. Ugu yaraan 2 duuliya ayaa geeriyooday kadib markii diyaarad dagaal oo ciidamada cirka dalkaasi Hindiya ay leeyihiin ay ku dhacday maanta oo Jimca ah koonfur bari dalkaasi Hindiya. Sida laga soo xigtay war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalkaasi, diyaaradda ayaa waqtigii ay soo dhacaysay waxa ay ku guda jirtay tijaabo ay kaga duushay garoon military oo ku yaala halkaasi. Lama oga sababta keentay burburka diyaaradda, balse warbaahinta ayaa ku soo warramaysa in ay timid ku timid diyaaraddaasi cilad farsamo markaasi ku soo wajahday, inkastoo weli ay socdaan baaritaano ku aadan sababaha keenay in diyaaraddaasi ay soo dhacdo ay wadaan ciidamada cirka ee dalkaasi Hindiya. Goob joogayaal ayaa waxa ay sheegeen in durbadiiba goobta ay diyaaradda ku soo dhacday oo ahayd madaarka diyaaradaha uu dab ka kacay, taas oo ka dhalatay
ama ay keentay in halkaasi ay ku dhintaan laba duuliye oo diyaaradaasi burburtay la socday. Warkii habeenoo dhegaystayaal kala socoteen idaacadda Shabeelle Muqdisho Soomaaliya habeennimadan waa nagaynta. Cidda warka iyagoo u sheega isagoo maqal qoraal iyo sawiro intaba isugu jira waxay ka daalcan karaan barta aynu internetka ku leenahay ee radio shabeelle.com. Halkani waa Wadani News.